gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee cudun jeneraal Faisal Cali Waraabe ayaa maanta waxa uu soo gaaray magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, waxaana duuladka magaalada Boorama ku soo dhaweeyay mas'uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee cudun gobolka. Intaas kadib, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee cudun jeneraal Faisal Cali Waraabe ayaa waxa loo soo gelbiyay gudaha magaalada Boorama isagoona kulamo kala duwan kula qaatay maqaaxida Bunko oo ka mid ah maqaaxiyaha ugu caansan magaalada Boorama dhalinyaradii kala duwanayd ee halkaas ku sugnayd. Intaas kadib, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka jeneraal Faisal Cali Waraabe ayaa warbaahinta wax ka weydiisay sida uu arko xaaladihii ugu dambeeyay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool maalmihii ugu dambeeyay. Xukuumadda Soomaaliland ay ka raafaysay dadkan u dhalan deegaanadaas ee ka soo jeeda koonfurta dalka Soomaaliya. inagu horta nimaan dadkaasi waaba seediyaasha ay u badan yihiin baa la yidhi. Arrintu waxay ka timaadaa igu iyo horta dadka deegaanka degan, meesha dilay baa ka dhacay mowti. in dadka la israaciyo qof dambi geystay waa wasir wasirta ukhra in dadka la isku daro haddaa la yidhi waa laga shakiyey horta ma ahayn talabada waxay ahayd in dadka waqti la siiyo dowladda la siiyo ilaa muddada ku tawaabo sheesta dadka u ahaydeen martido waxay ilaahayn mucaayinka marka horta waa arrin daaqeed oo xagga ka timid arrin reer Soomaali ka timid waa arrin su'aalka ma kuma noola door halkeysa uu ku nool yahay xargaabe uu ku nool yahay waa dad waxay ka timid community-ga meesha lahayd laakiin inagu waynu baahureynu saano waxaana waa in kasta suxun loo dhaafay ma jeertay gudoo intuu isku qaqabto shanshan inta uu toogan jiray jiray markaa ma laga qaxiyo iyagu isqaxiyaan ayay kooda Soomaali qaban jiray dadka masaakiinta ee abar jubba ka yimid yaa ayay isku xixin jiray yaa markii dadka laga soo masaafiriyay magaalada Saaye Soomaali laga soo maray Jidda waa ku intay ay gaalkacay timid yarada idii wixii ma jeertay oo ka soo dega wixii kale waa ku inaga inoo yimid ayaa ku faanay kala oran kale waxaan soo dhaweynaa waa propaganda machine baga arinta oo xumeen aad iyo aad baan u dhinaa iskalina si loo maamulay si aad iyo aad baan u ayaan anuu yahay anuu waxaan baareynay maamulkeed sidii Sacuudigu ma yeelan Sacuudiga waa anaga Sacuudiga joog jiray qof soo shaqeeyay caruur si guri joogta laga qaado waa ceeb weyn. Dhanka kale, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee cudun jeneraal Faisal Cali Waraabe ayaa sidoo kale waxa uu ka jawaabay hadallo maalinnimadii shalay talo ka soo yeedhay ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Laakiin kuwa waxa weeye kan ra'iisul wasaaraha waxa la ku leeyahay Soomaa dhulka Soomaa wala wada leeyahay war gurigaaga hagaajisade haddaan leedahay waxa ta gaalkac wareen mudugo wuqooyi gaalkac yan ba tigi galo dowlad kale ku jirta guntii gabagabadii gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee cudun jeneraal Faisal Cali Waraabe ayaa waxa uu ka hadlay ujeedada socdaalkiisa uu daaran yahay ee maanta uu ku yimid magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal isagoona la dardaarmay dhalinyaradii kala duwanaad ee kulanka uu kula qaatay maqaaxida Bunko ee ku taalla magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Anigu maga message wax weeyaan inaan badan ilaashataan habiil iska daysaan codkana ayna xoolo ma tiidin leeyahay codkiina idigoo fiiriya qofka istaraahan waa wanaagsan yahay wada ruux u qabanaya codka siisa ayaan rusanaya anu hadan soo baxna bana waxaad ku qaaday inaan reer Boole mar dambe oranin Soomaali ma labada labooda lahaa kelmada inaan meesha ka baxdo ayaan balan isku qaadi lahay waa idan kala ka saaray shaalaa idan saaray ziga sabate gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee cudun jeneraal Faisal Cali Waraabe ayaa la filaya in maamaha soo socda uu ku sugnaan doona magaalada Boorama isagoo kulmo kala duwan la qaadan doona qaybaha kala duwan ee bulshada. Wa Imran Hussein Aadan, wararka telefishanka caalamiga Home Cable TV, Boorama.